داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قنبلة الفرو سيادو نقطه خوفك اوه رأيه هلا مقالة دين عصب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالي وعن ورقصن صاحب بيال ميلكس لدوني دي كتشوبتان كسر وادا مانتا ايوه ورقو قوة وين عيارها يشانل كيني وحنو سوق عدد دونا اخباراتك قدام بيع مانتا عيارها عيارها مانتا بعيا وراجري دونو أرسنال إيو إسبورس وارونا إمريو أيسك سوي لغايا ها هاي المها غصو صفو ها صو بيبين أو هابو ميونغين أو لغا ستين المة جعيشة مبا المها اسك صو صفو هاريكين إسكاتشير بلا ايا ماشي دي بوعد أرسنال إيو قضو بكرا نسوق هذا دونا ها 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 وارموحي كان حدا عاي محمد صالح يا ماني نوان كوشي غايا يو ماني ولا قبواي كدي مركي محمد صالح يسكن عين كلب وهيابي فرميسي دينو كيابي وحي ورمانيو حناق لما قبا كريبا ايو وحانو سو قادا دونا قودو بكو سابسن دغال خليف بول دحديده كدحاي او لبدنين غولاش ودربا اسكو دغالايان غولالينتا ايو قودو بكله او مين بار كو سو قادا دونا حالدا نيمار سوري بارشلون نيمار وايد كغا دماتا ايو قودو بكله نو سو قادا دونا او مانتا عياره كو سابسن او اي كو جيرتو بارشلون او لوغو ماديسنايو وحا لليهي هادي برشلونة يوبا عانتاي أنسو فاتي سي اوبت بهاديو مركا وحبا غلدان والبو وحوين با غلدان مربا هادي ويل تومان يالح جرأة اد كسو غيسان نو اذن بد بهاديو والي واد عبودين قوضو بدا يكو وكالوان كسو غادا دورنا ماانتا عيارها او كوچرو عربي يكالي بسكو عيار توغا واحنا سكو دويدو برنامج كينا كام قيب غادان ايا هوي غي سبورت غي فاشن غي سمار سبورت بغت شكو يالا والهالكا غارو كعم عمتا هادا چانل كعصب طايف ساحب فادلا نو سبسكراب غريو وارنكا تاريخانا شانل كينا تاريخا غادر فاني شو ولينكي غو سيدكا مغدا وحانو ماانتا سو قلني لجنتيغا وين تاريخ دا لجنتيغا يا كبيركا وين رونالدينيو بنوني ميهيلا لسكادقي عيارتوي ماهي ستان ماانتا واحد نقوه ليسان كوا يدين عيار عيارتوي نوغدقي سان نيكاس بنوني وكو ديل ديلي هير وحو غاري كوبادين الله اللي روار كامل داريو وار بنونيو وار كوباداي كالي بيرادو غاري نيكاكا تاريخ ريسالكا ماانتو كو جرتايو شاكا كو دن هالكاكا channel kasna iska imaamada sida taariikhada ugu heshtay subscribe iska saara oo kayo way yahay wararkiiban ugu gudu gali doona master lama joojiye ronaldo walle waa furtay akoonkiisa serie a oo xalay ciyaar ba yahay juve iyo napoli saddex gool iyo afar gool bay ku dhamaatay ciyaarta juventus ayaa goolasho laga keenay oo laga bareejay markii juventus ay saddex gool hormartay ayaa hadana laga dabaymaday napoli waa madax adeeg moogtay odagu xalay akoonkiisa goolasha talyaaniga waa furtay serie a odagu waa dhaliyay goolkiisii walow ninkii Koulibaly ahaa uu mar dambe aan gool iska dhaliyay sorry ya afar iyo saddex bay ku dhamaatay ciyaarta goolka hore waxaa bilaabay ciyaartoga Danilo oo Man City ka tagay Higuain ayaa gool qurux badan labeeyay Ronaldo ayaa 6-2 daqiiqad saddexaad dhaliyay balse Manolas ayaa keenay gool Lozano cusub ayaa midka labaad dhaliyay Lorenzo baana saddexay balse Koulibaly daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta afartii lagu daray uu gool iska dhaliyay Napoli taa ku arudin xali laacibkooda dhaymanka madow ee Koulibaly laakiin ma caynayaan maxay waa kabiirkooda marka fajista xali warwaa wada fajista wuxuu ciyaarayay Napoli xali waqti dambe ayaa laga badiyay inkastoo saddex saddex ciyaartu ka dhigan ee dadaaleen haddana waqti dambe goolka afraad iyagu iska dhaliyeen Koulibaly baan iska dhaliyay hadaanu qabannana dankan iyo jarmalkana wale bayern munchen waa raaxaysatay oo waa badiyeen ciyaartoodii horyaalka jarmalka laakiin borussia dortmund bay mardu ka dhacday marba hadii munchen la sheegay weyn dortmund la shee la keenaa meeshe munchen ayaa ku raaxaysatay shalay ciyaartii munchen lix gool bay ku adkaatay oo min bavard min alaba min berisic oo briswell iyo landowski iyo davis halka sidoo kale iyana lix bay ku badiyay mujare halka nimankii Dortmund ahaa marada laga ridii shalayo Dortmund marada ka dhacday oo waa guul dareysatay gool ay dhaliyeen ba keenay gish la yiri yacni maya hal gool ba laga hormaray way bareejeen ba kalkay sirba bareejeen kadib laba gool kale lagu darayo shalay FC Union Berlin ba ka adkaatay Dortmund oo saddex gool ba lagu garaacay marka Dortmund shaqo marabtay say u roon tahay meel xumay marad ugu dhacaysa waana sanadka sababta isoo ud hoggaaminay hoggaanka u hayaan u hayaan oo u hayaan kadibna horyaalka laga qaadayo marka kuwa ka waa ciyaari dhacay war waah maanta sa ciyaar weyn ba jiri doonta saacadu markay tahay 7 fiidnimo iyo war waa 7 fiidnimo maxay tahay war waa 6 magribiya barka waa Arsenal iyo Tottenham ba ciyaarayo Emirates ba lagu ciyaaraya waana ciyaartan isha ku wada hayno war waa derbigi labada kooxood ee London
ولحظة مقرنو إيا باركا أرسنال مركان ورك دونا هدي أي متقانا كسر لابد دونتو وددو جولها توتام نقول دو وددو جولها دي كسر لابد دونتو توتام نيوكاسل باك سو بدي سمركي دويت أرسنال وح مرد كسر دي كحلو كبدع عقتا اللي مول باك سر ديو ورك دونا لابد النع ورونا إمر وح لقى كريلا ياي سد حدا نو ورك الصف وريه أرسنال محاكون عينيهو وهذا اللاعب كستو كنتو هنا الديالو إيو ميسيالو هذا دو كنتو بدن معنا رونالديو اللي بديي او باستي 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 لان اي كوبي لغوصو قادي لوضو باستي قريي يعني استيقو اللبذي اي ميسي قو اللبذي دو كانت حتى مكالا صنفاكن كلام وارواق غالية الهي امر كيس بسيب الله هيا ومدو عيسنا الهي امر كي واروحا لقاكر الهي يسدح ذا من ويرك صف نيكولاس بيبو والارك واحد روغو ديقاي كدر ابا ميونغ او كدر لقاساتي سدح ذا سلوضا صف مركا صوحو كله يهي اي ويلقنا يا ويلق بيل كل هذا الدرد والويدي وارما صدح ذا مسافة يسالي تضاد كار وان اركي الدورنا ولكن ولك نوان نوجوغا ما روحي تهي وردتك معلمين تقار دادي كاقدك تاه موريا زوما يقولك جرتي معاني كبارشا السمايدة يقولك تاه موريا حتى مر فلان بي يقولك تاه معانو بنبا لقدري وجعل كيسوقا جعلو غاضابا امارة سعيار تكاد عيسى وعيار ادو حساب بادنا اورا امري وحلقا يابا اوزيل انو فرصصي يماركان او عيارو بيرلي وارني كالي رادو بيلرين ايا تيرنا ايا قنو ولي مصور نقود دانا الوادا وعيهين كيل بيتريس ايا فويد ايا دومبيلة ايا سيسيك صورنا واروا كمقاي وارك بادنبا كمقا ما انتري مكو والا قادي كرابات سليد هينبا عيار تو حلو سادالين ايا اني قول قول كنو مان كرتو هاري كاين ايا داليا ساقال قول oo ka hor imi waa 9 gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa uu ka helay kooxda imi gool ka dhaliyo Tottenham kaliya waxa uu United ka tii laba jeer 27 ciyaar la soo dhaafay Premier League ee garoonka Arsenal ee aadeen waana may 1993 iyo November 2019 markuu waxa uu leeyahay Tottenham kuma fiicna record fiican kuma haysta garoonka Arsenal markii garoonka Arsenal aadeen Tottenham inta badan ma soo badiyaan 27 ciyaar la soo dhaafay kaliya laba jeer umbay halka ku adkaadeen waana kulmada Premier League dan kalena kulankan 18 rigoore ayaa laga dhigay ka war 18 rigoore ayaa laga dhigayo waa kulanka taariikhda ugu rigooraha badan lagu dhigo waxa kale oo ay la mid yihiin kulanka Everton iyo Newcastle isaguna rigoorooyin badan lagu dhigo marka 18 rigoore ayaa lagu dhigay baa lagu leeyahay kulankan labadan kooxood dhexmara wuxuu ka mid yahay kulamada ugu rigooraha badan taariikhda waliba kulankan waxa lagu leeyahay waa kulankii 186 ee North London Derby ee labadan kooxood dhexmara Arsenal ayaa adkaatay 77 jeer Tottenham ayaa adkaatay 18 jeer konta jeerna barajaal galay oo micnuhu kulankan 186 ciyaarood oo la ciyaaray yaani maanta ku yahay 185 ciyaarood hor loo soo ciyaaray Arsenal baa gool badan oo 77 gool gaartay kuwan 18 bay gaareen kuwa barajaalna waa konta war beerig abamiyongo maradu cushani beerig cumad malaha markii kulmadu weyn la ciyaarayo beerig waxa lagu leeyahay kali 3 gool buu dhaliyay 14 ciyaarood la soo dhaafay uu la ciyaaray kooxaha waaweyn ee lixda ah kulmadu weyn ee shubka marka laga doonayo habeenka shubka inuu ismuujiyo yaani kulmad adag la ciyaarayo ismuujin karin ka kan beerig abamiyongo la yiraahdo ilmaha yar sidoo gool looga dhaliyo uu garanaya 3 gool bis buu dhaliyay 14 ciyaar la soo dhaafay war wakii maan lewid gool hay adrian kubadu baastay ka dhali waayay wariya maradu cushani abamiyongo war beerigow cumad malihide waan waxi doona ciyaartana waa lixda magribno iyo barka ciyaaraha maanta dhacay sidoo kale waxayna kamida Everton iyo Wolverhampton afarta kale bayuu ciyaar soo gali doonta La Liga wa Atletico Madrid ayba waxay caawi ciyaarayaan sideeda fiidnimo Real Madridna waxay ciyaari doonta la ciyaarisa Villarreal hadda baa la filaya waxayna ciyaarayaan 10 ka habeenimo ciyaarta soo gali doonta iyo waxa la yiri ninko jabkiisa ninko farxadiisa wayaano labada madridistu waxay doonin caawi in faa'iideystaan maadaama Barcelona ay ku kurkuftay kooxda kubada cagta ee Osasuna ya niman Osasuna ku kor ku faayo shaqo marabaan meel uma socdaan anuu sidoo kale waxaan ku leeyahay mataqaana oo maanta aad waxa lagu maadinsanayaa baraha bulshada Barcelona waxa leeyahay mataqaana ciwaanada qaar waxay way ka yaabinayaan ciwaan waxa jira mataqaana hadii Barcelona ay u baahan tahay Ansu Fati oo Wiltshire lix jir ah inuu soo galo si uu iyagu u badbaadiyo de marka waxba qaldan waxaan waxba ka qaldan Barcelona niman waaweyn oo culu yar 16 jir wax ka sugaya waxba ka qaldan kooxdan ee lagu lacag beelay ee qadaxyaalo loo gaday weeriyan loo keenay ee waxba aan tarayn Barcelona badan meesha lagu mahayo waxaan dareemayaa sanad kale oo maradhac ah inuu ku soo socdo Barcelona ya hadiba Barcelona ay u baahan tahay baa lagu leeyahay Ansu Fati si uu ugu caawiyo si uu badbaadiyo yaani Ansu Fati baa soo galay oo gool ku bareejiyay shalay markuu gool ku bareejiyay gool kala ka yimaaday Arthur meel u dhaliyay markuu waxa leeyahay hadiiba Barcelona ay u baahan tahay Ansu Fati inuu badbaadiyo war waa wiil 16 jir ah 18 jir ba hadii aad damacan guriga kaga hayo inuu idin badbaadiyo in ciyaar soo galisan gool idin dhaliyad ba ka sugeysaan sidoo shalay sameeyba marka Barcelona wax weyn ba ka qaldanay war isa soo adkaaya maradu cishta
ريال اتلتيكا ماركو حسكو دي دونان عاوة اني فايديستانو ريال لوات بانك هبينيمو اتلتيكا نوا سديدة في نيمو هادانو ادنو بالمركان وارك اقوة وين مانتا عيارها وحا او يهي نيمار محال لقل يهي مانتا سيكو ويدا اوو هال هيسكي عانكاها وينا ووچوغيا Sikweda had the corba Ninki Bikeyaha, Maka the corbi shade don't do it, name Ruhi Matagana, into Garcosa's name with Bersikus or Matagana, Sikweda. When we read, Wu no Chogia, Hadal Caswa, Ere Anna, Oil had the Biki Logumatsu, Yanni name of Squalena, Manemar Squalenkara, Name of Mal Squalena with Lemata, name of Bula, name of Nujuga Bars, Womaku Barsi Juguan Kalaya, a beach man may do say it. وين توصل كوبري كار وعري نيمر ونو جوجيا نيمر بتولع دعري نيمر من جوجي سو كالسوري وبراه بروشيد ما نيمر مرنك بيكي كالسوري وبراه بروشيد اللي ما دي حكوس وغرمة تغانا أسيء بيكي وقرب كسكاي استو حكوس وغرمة تغانا نيمر سيكويدا يعني نيمر ونو جوجيا هذا الكاس كدي من نيمر لو ما لك دوا بحي إلا هذا بيكي ولا جوما هذا سلاو حلي هذا وار سيكويدا وار كيس سيكويدا يجري وار ونو جوجيا يو وار ونو جوجيا marka waa kalmad isbaanish ah oo aad yani aad loogu gumaadeysto ninka yaraado Gerard Pique marka Sikweda waa hadalkii hadda koor uu Gerard Pique yiri Neymar wuu joogayaa maanta waxa ku dhahaya Sheikh Nasir Khalifa Sikweda Neymar wuu joogayaa ugu dambeyntii arimo Neymar iyadoo bir uu bay ka harsantaa kalibsi wuxuu ciyaaraha wararka ugu dambeey maanta soo baxaya idin kama farxinayaan Real Barcelona Neymar wuu joogayaa biishii kama tagayo waxa ciyaartoygu wararku ay leeyihiin Neymar wuxuu familkiis u sheegay inuu doonayo iska sii joogo PSG soo afjarba buuqaan iyo madax xanuunkan kanba waqtiga dheer soo socday kolba Neymar wuxuu gareystay yaacni inuu isdiibo intan kadib wuxuu ogaaday in Sheikh Nasir Khalifa isan Barca wax ka qaban karin Barcelona den denta meelaha ku rabta iska soo socota maalinka hebelow iyo hebel isku dareyna hebel iyo hebel isku dareyna Coutinho iyo Kaká isku dareyna Usman Qabar iyo Todibo iyo Rodrigo Bernardo isku dareyna iyo lacag yar ninku naga qaata Neymar wuxuu arkay hadda koor buu sheegay wuxuu yiri nimankan anigu Barcelona nimankan biishina kana ka qayb karaan uma maleeyay wuxuu yiri wararka ugu dambeeyay maanta waxay leeyeen Neymar waa joogaya oo kama tagaya kooxda kubadda cagta Paris Germany waxaana warkan soo wariyay wargeyska weyn ee ka soo baxa Faransiiska ee La Coupe lagu wuxuu leeyahay Neymar wuxuu familkiisa u sheegay goor horaba inuu iska sii joogayo caasimada sanad ciyaareedkan iska sii wado doono kooxdiisa kubadda cagta PSG ciyaareeda marka Neymar waa soo dhimatay rijadii ahayd kale waa war iska soo bixi doona waa war wixii wax mucjiso ku dhici kara mooyaan laakiin Neymar waa joogaya wararka ugu dambeeyay warbaahinta caalamka maanta ay qorayaan waxay leeyihiin Neymar wuu joogayaa warar Barcelona dadka fooshaysa foolbaxaya foosha iska saara Neymar waa idin dilay anigu mar hadal waxaan ka dareemay mar hore waxaan indhiri ninkan maalinka saan loo sheegsheegoyo oo Barca waxaan isla leeyahay maalmo Barca waa la boojinayaa indhiri yaani waqti baa laga luminayaa waa la nisiina imaada shiran galayna noo xira soo baxa imaada noqda soo heshiya oo gala sidii loo leeyahay waqti ka dhumayaan indhiri sidii baan hadda u muuqataa marka Barcelona waqti weyn un baa laga lumiyayo haddana waxa la yiri Neymar wuu noo joogayaa oo meel uma socdo Neymar ka ayaana warka waxa laga soo xignayaa Neymar ku ayaa warku waxay leeyihiin sida kubbe ay soo warinayso Neymar waxa uu u sheegay familkiisa in uu ka tala baxay bixitaankii inuu kooxda ka baxo waxaanu diyaar u yahay bal inuu kooxda iska sii joogo marka Neymar idinka fudeyra dalbadi kowd isku haleeyay u dulqaata waqtina waa idin dili socodna waa idin dili Faransiis aadow iyo kan qodona waa idin dili taageerayaashina umul baad gelisen oo follow ku dhacay maalin kasta dhangalow iyo dhadhanaan iyo say u cunayeen ma soo socdaa maxamed qadarow ma soo socdaa ku hayeen ninkina waa joogaya maanta war ya dhamaantii Neymar Sikweda Neymar wuu joogayaa sida warku maanta way leeyihiin gisu caalamka qorayaan odagu waa isgidiyo bishii buu arintii sii wadan doona iska gurismaaneya Usman Qabareya Suwariseya oo Messiya wararka doona hadii sanadkan hadana markale maradu ka dhacdo laakiin xaalay ishiiladu ku arkay ya kooxumad meesha ma joogto kalba hadii Messi dhaawacmo waa isla sidii ma cunuga tumi lix jirka hadana soo kicinaysan si uu goolidu ku dhaliyo marba hadii wiil tumi lix jir ah aad ka doonaysaa inuu idin badbaadiyo kolba marka Barca waxba ka qaldan Neymar wuu joogayaa ma baxay sida wararku maanta leeyihiin wararka lagu muhiimsan iyana waxa maanta inuu ciyaaraha kamida dagaalka sidoo maani iyo aan ku soo galay Maxamed Salah sidoo maani dagaalku ka dhigay yaa waa la yaabay maani iyo Maxamed Salah waxa weeyaan idinka waxa kaysaday laba nin oo gool dhalin doona laban oo kabta daabku isku hayay keensaday u dulqaata dagaalka ka dhex dhashay Liverpool ciyaartoygooda Salah iyo Mane saameyn weyn buu ku yeelan karaa sanadkii horna sidaan oo kale isku dhaceen sanadkan markala isku dhaceen shalay way isku dhaceen kadib markii Mane uu ka caroodo baa leeyahay
ماني كما عرون بدلك وركاس يان لغو شاقن ماني مركي اللي بدلي وحا ملحس كقو حي محمد صالح بقى ودي ذو كوبات باس في عن او ماني مالفي عن وشوقي لابد هو يسحس ديان هوروا سنة كرو لو سووريي ولينا هو يعد هاي لابد نمبا هو يسكحس ديان قولوش اسكوما باس يان واسكحاس ديان محايا لابد هو قولين باي ربان إذا كا اسكو كان سادة لابد نو قولين اسكو دقال ايه او دل غاتا نينكو مكي اللي بدلي عارضة وكا قاضي وارور نك وارمان بدلي سان متك يا رب ما حداش كان انا كوبدو نو باسين عارضة وكو قبتي والله يابا كلوبا توغتوغي من راه سو اوردي فرمي علعليي فرمي سان وفيري كو وري ار كان حناق يا قبا كره ويري فرمي بالفريزو فيري دغارا ولا الكيو اسك امز ولا الكيو رال اه ولا الكيو دغبا كلوب او تغي ويري وار وكو قيليي كلوب وا لويدي وخا لري وار وخي ماشي كلام حي ايان حدان اني نرو ويري بدل كيهد وا بامبوري يا بدل كا ايو كا عارودي ما حن بولي اركا waaritaasna xoolkan ku xalin doonaayo ya waana arti baska ayu kolobi yiri shalayo wuu cadeeyay baska waxay ku samahan buuri wuxuu yiri ma ahan ku wax ku saabsan buuri bedelka aan bedelnay maana kama carun buuri bedelka laakiin arinta kale xoolkan ku xalin doona yaani waa arinta baska warbaahintu caalamka waxay qorayaan maana inuu ka carooday sababtii maxamed saalax uu siin waayay isagoo meel fiican taagan kubada maxamed saalax kubada wuxuu sameeyay uu gamay waana laga badbaadiyay laakiin maani ayaa joogay boos uu ku dhalin kara gool wuu u diiday saalax inuu kubada u baasa maani taas baana ka cariisi samaaniyo oo wuxuu yiri marka la soo bixi war idin kor wadna bedelaysan midka madaxdaashkana kubada uu noo diidaya maani wuu ku kacday meel dheer bay iska gaartay wallahi wiilkii abar xaliim maani wuu ku kacday wallahi ya saciid saciid walaalkaa ku kacday walaalkaa kale ka cariisiyay maxamed saalax wallahi u dulqaata idinka rag gool goolo wada qabay suu keenay marka kolob uu ka jeebayo arad maxamed ninka liraado maane waxaanu sheegay inaan ahayn mid bedel ku saabsan waxa si qosol badeed farmiyo inuu ka qosay farmiyo inuu ku maadiisay labada ciyaartoyo markii ciyaartu dhamaatay markii tunulka loo socday baa waxa la arkay farmiyo bal firso firiyo labadoodu dhaxmarayno labadoodu isla labadoodu meesha maray farmiyo geesku ka marayo waa furay arkwara wuxuuna bilqa arbaaneya ya sanu firi inuu firi bqara waray ma tabarada waa dhacday bilay arba tabarada waa dhacday war ku yidhi warada ka dhacday yaani markii ciyaartu dhamaato dagaalku meesha ka dhacay oo maana la celceliyay oo maana u carooday maxaa lagu baasi waayay oo xataa kulan uu celi waayay farmiyo markii ciyaartu soo gabo inuu markii qolka labiska loo socday farmiyo qasab la fuuray wuxuu leeyahay bare wada kortay baniyo mar haddii waraa uu ku kac lagu qaban karabe war haddii waraa uu ku kac lagu qaban karame yaabuu lahaa maane farmiyo wuxuu ku maadeysanaya labada nin ee afrika ee saalax iyo maane waraa haday dadkan farmiyo hal la yaabin dadkan waraa way qabaan afrika waraa la jajabayaan waraa waa dilaya maane farmiyo ku qoslay wuxuu yiri waar ku waara yaani uu leeyahay war maani indhaad nagu dili gaartay ba war waad carruurtay markuu maani carruursa u fiirinay bay ahayd war maani indhaad nagu dili gaartay ba dad carruurta laguma qaban karay warow kuu kacayba labadii nin way isdagaaleen xaalku waa xun yahay kolob waa inuu xaliyaa labada ciyaartoy balle dadku liverpool laakiin iska maxamed saalax isii mooyaane maanina waa nin aad u halis badan baryaha maani waad ku nooshiinba waryahay marka idinku maani kurkur ka dhaafa tababar uu iska bedelaya tababar uu iska maxamed saalax isan yahay laakiin ma taqaanaa yaa war maani iska jira maani muhiim buu idin yahay reer liverpool war waa wiilashiiniye marka idinka la wariyaan qatar isku keensadaye oo dulqaata oo gool goolo u qaba labaduba kabta isku dagaalayaan maxamed saalax marar badan baa la arkay isagoo geedku baasayn iska jir maani qudhiisu mararka qaar waa sida kaa oo kayba waa yahay ciyaarahayana waxaa maanta ugu weyn Emerick Laporte dhaawacii soo gaaray Man City waxa looga baqayaa lagu leeyahay inay lumiso sanadkan horyaalka Premier League waxaanay fursad u noqon kartaa Liverpool maxayna Emerick Laporte waa difaaca kaliya ee Man City hadda company oo nin muhiim ahana waa ka fariistay ciyaaraha marka dhaawaca Emerick Laporte shali soo gaaray waxa uu leeyahay ciyaartoygii hore Premier League ka ciyaaray jiray German Genius Man City dibaatooyin bay ku noqon kartaa Liverpool way caawinaysaa waliba wuxuu leeyahay dhaawaca Emerick wuu ka cariisinayaa Pep Guardiola war arki doonaa intuu garoomka ka maqnaan doono dhankan isagoo maalintii fuxulka Faransiiska looga wacan sibdaridiisa haddana dhaawac baa soo gaaray xulka Faransiiska looga wacan muddo raadin jiray haddana waa ka sii dhaawacmay ninka Virgil van Dijk wuxuu leeyahay war wali waxaan sameeyna ma jirto leeyahay wali waxaanu badin ma jirto leeyahay van Dijk ayaa ka hadlay kadib rekordka Liverpool taariikhiga ay gaartay markii 13 ciyaarood xirri ay wada guuleysteen iyo waliba 4 ciyaarood xirri xilliyeedka Premier League waxaanu qabaa van Dijk wali in loo baahan yahay in ay sii wada guulaha yaani shalay waxa leeyahay hata markii ugu horeysay xil ciyaareedka Liverpool ay shaqo ilaashato fadaj wuxuu aaminsan yahay in la sii wado guulaha yaani aanu is cajibin buu leeyahay shaqo dheer baan sugeysay ma aha kuma qancin karo leeyahay rekord koro waxaan horyaalkay kuma qancin karo weeyahay hadalkiisa Henderson dhaawac baa soo gaaray waanu sheegayaa ciyaarta Ingiriiska sidoo kale waxa ugu miisan ciyaaraha tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu cadeeyay Pogba inuu sii joogi doono wuxuu leeyahay waxa shaki ka qabin uu leeyahay Pogba in habeenka ugu dambeeyay uu naga tagi doono habeen dambe kalsooni baan ku qabnaa buu leeyahay inuu nala joogay laakiin dhaawac baa jiray shalay oo ninka ka soo gaaray
Ericsson qudhiisa waxa laga yaabaa inuu ilaa habeen dambe soo qali isugu ciyaarto ku baxo waxa laga yaabaa Paris Saint-Germain inay qaadato ama waxa laga yaabaa lagu leeyahay inay qaadato kooxda kubada cagta Juventus baa laga yaabaa inkastoo la leeyahay Neymar waa joogaya hadana waxa la leeyahay arimo Neymar badal loo karana walaal laakiin Neymar xaaladiisa waa gabagabowdayo Neymar wuu joogaya sida wararka ugu dambeeyay inuu Sheikh Nasser Basraysta wiilka dhankalana waxa ugu miisan iyo ciyaaraha maanta Premier League way haqaday hadda labada koox ku tartamaya Skylo Chelsea Skylo United Skylo Arsenal iyo Manchester arki doonaa iyo Tottenham ba waxa hadda Premier League sida cad ku tartamaya labada sanadka hore ku tartamay ee City iyo Liverpool maxay yale kuwa kanu shaqeeyay oo yiraahdo ma aha kuwa run ba shaqeeyayaasha ilmaha yar ku kor ku faya Rakitic salaay markaa laba kaad la galiyay Valverde la weydiyay war maxaa ku maxaa dhacay la yiri Valverde uu beeniyay inuu ninka kaad u galiyay sababta in uu kala iibsiga ciyaartoo ugu saarayayo ninka u baxayo waxay hadmi wuri arima farsameed baa hadmi wuri inaan keed ku galiyo baryahan Rakitickii keed bay galiyeen mararka qaar gool baad kiri jirteen kuwan waa dhaxdii jooga gool ma dhaliyaani ee dhaxda ah inkastoo Arthur Shell wariyay iyo Vidal mar la way dhaliyayba marka waa ka ciyaarihii maanta warer Barcelona Neymar Sigueda Neymar waa joogaya Falbah shooshka iska saar iyo Neymar Neymar oo iska saar war waahi Neymar waa dhamaatarintiisu Neymar waa joogaya sida warka ay leeyihiin maanta oo warka uu cad yahay Sheikhnaasi markaysan yes Neymar wuu joogayaa wajiga iska dhaqo dhe ee isfawaaray Neymar waa ku daalay waqtina waa ka dhameeyay.